qoysaskan danyarta oo ku nool deegaanada degmada Goodweyn oo gobolka Saaxil Warbaahinta kula hadlay deegaamadaasi ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen warar laga faafiyay raashin ay ku caawiso hay'adda WFP ayna u soo mariso NGO-ga Gavo waxayna qoysaskan danyarta ay sheegeen in aan wax isto marina lagu sameyn raashinkaasi isla markaana sidii loogu talagalay raashinkani uu soo gaaro qoysaska danyarka ee ku nool degmada Goodweyn iyo deegaamada hoos yimaada waxayna hay'adaha sharciga ugu baaqeen inay si degdeg ah talaabo uga qaado cidii faafisay wararkaasi waxaan ahay deegaanka degmada Goodweyn ee qaata raashinka quudinta ee dadka dayrta iyo dadka maxay hayto agoomaha la siiyo waxaan loo keenay raashinka hay'adda WFP marka hore horta waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahna abuurtay alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka xigtana waxaan ku xigsiinaynaa dawladda iyada sharafta badan leh marka xigta waxaan ku xigsiinaynaa hay'adda WFP ee noo keenta raashinka quudinta ah iyo raashinka cid alaale iyo cidii maxay hayto qaadata wax alaale wax diba iyo turxaan oo ay qabanaan jirin kaarkayga waxa lagu $70 ayay noogu shubtay hay'adda WFP $70 waxa kala baxda ganacsatada noo sida raashinka waxaan halkan uga mahadnaqayaa horta dawladdeena sharafta leh mar labaad hay'adda WFP ee raashinka noo keenta iyo tan looga soo qaada ee gaafa la yiraaho waxaan u leenahay waxa jira nal soo gaaray oo la leeyahay rag baa cuna gaafa iyo ragga Goodweyn ka maamulka baa cuna beenaale weeye annagu waxaan u nahay dadka tukun dadka jilicsan baanuna ee waddanka jooga oo xoolihiina ka baxeen waxaana la siinayo wax naga musuqa iyo wax wax naga cuna iyo wax waxyeelo noo geysta midna ma hayno halka waa tuurada goda yar ee ay hay'adda WFP siiso raashinka caawimada ee abaaraha ee hay'adda gaafa la hawlwadeenka ka tahay anigu waxaan ahay nimanka tuurada goda yar halka waxaanu cadeynaynaa wixii loo soo dhiibo ee kaarkaana loogu shubo dadweynuhu boqol iyo konton qof baa halka qaata goda yar raashinka boqol iyo konton ka qof wax ka musuqmaasan kartaa ma jirto waa haydhkii tuulada ugaasmadow meesha raashin dad barakaca oo raashin ku qaata belidka raashinka lagu qaato ayaa lagu qaadanayaa lacagta ay noogu shuba ay gaafi noogu shubto $75 weeye bishii raashin baanu ku qaadanaa ganacsata bakhaaraanaga ayaa qaadata aan kaga iibsanaa cid kale nama dhex gasho marka hore ilaahay baa mahad leh marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay'adda gaafo iyo WFP marka xigta waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo ka tuulada iyo ka gobolka intaba waan u mahad celinaynaa alxamdulillaah ilaahay baa mahad waxaan halkan ka beeninaynaa war been abuura oo shabakada Somaliland Today ay soo deysay oo ah in lacag dadka laga qaado oo ah inay gaafo iyo shuraako yihiin bakhaaradu waxa anagu ma hayno annaga iyo bakhaaradana cid nooma dhaxayso anigoo ku hadlaya afkii barakacayaasha waa kuwa ay dhinac taagan war ma lacag baa laydinka qaadaa halkan muuqaal ka muuqda waxa weeyaan dadkii barakacayaasha barkood ahaayeen xoolihii ay abaarta berigii ay ka qaaday ee dabadeedna samafalka ay bixiso raashinka WFP ay wakiilka ka tahay hay-adda waddaniga ee gaafo oo runtii si fiican dadkaasi ay ugu reeyeen si fiicanna howlaha si fiican ay u qabato hay-adda gaafo hay-adda waddaniga ee gaafo mahadnaqna lahaa dhowrka meelood ee lagu bixiyo raashinka WFP waxaan caddaynaynaa in hay-adda gaafana wakiilkii laga soo dhigtay sidii loogu talagalay inay raashinka u qaybiso warsaa uma qaybiso marka halkaa waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay yihiin dad dembiila haddii maxkamad la taagayay haddii mid kale la taagayaba waxa weeyaan dadkaasi mudici baa lagu yahay waxaanu nahay qoysaska danyar maxay hayday si fiican baanu u qaadanaa si fiican baana naloo siiyaa maxay hayday kaarka iyaga lacagta marka naloogu shuba waa naloo dhiibe sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Goodweyn ee gobolka Saaxil waxayna ka warbixiyeen qaabka ay qoysaska danyarta ay raashinka u qaataan waxayna hay-adaha sharciga ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabtaan cidii faafisay warkan been abuurka ah oo sida hadalka u dhigeene horta annagu haddii aanu nahay maamulka degmada annaga lacag la noo dhiiba horta ma totalis gaafana lacag nooma dhibeliyeef biina looma dhiib ganacsatana nooma dhiib annagu waxaanu jeegaraynaa ilaa $75 ee qofka loo keeno in wixiisii ay ku gaadhaan iyo in kale
wax intaasun baan anagu ilaalinaa un sababtoo ah mas'uuliyad baan naga saaran sababtoo ah mas'uuliyad baan naga saaran inaan u ilaalino haday tayadooda tahay iyo haday tahay wixii loogu talagalay inay dadka soo gaadhaan jilicsan dadkanina saddex qaybood bay isugu jiraan waa marka koowaad waa dadkii xooluhu ka leedeen ama ka baxeen ee barakacayaasha ahaa ee ku soo barakacay degmada gudaheeda waxaa kale isugu jira dad agoona baa jira waxaa jira dad naafa ah iyo dad waaweyn oo da'ah waxa weeye halkani waa tuuladii godayeer fagaaso raashigii wuu dhex taagan yahay deegaankan boqol iyo konton qoys baa wax ku qaata qol iyo konton kaa qoys w f b baa siisa markaay siiso waxay ku shubtaa kaarka kaarkaas ay ku shubtaa lacagta annagu wax faragelina kuma lihin wax musuqmaasuq oo ka jiraana ma jiraan beenabuurkaa soo baxay wax ka jiraan ma jiraan soo baxay wax ka jiraan ma jiraan annagu waxaanu ka qaadaana ma jiro ka fartoodaasay kula baxaan kaarkaasay ku dhacdaa sida ay sistamkan ay ku qaataan ee ay ku qaataan raashinka hawshan fulinteeda leh xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ee uu garwooday muuse biixi cabdi waxaa kaloo fuliyay guddoomiyaha gobolka saaxil ee ay degmadeeda ka mid tahay in dadka loo geeyo raashinka dadka barakacayaasha muddow socday raashinkani saddex sannadooda muddo sannada markii hore wuxuu ahaa raashin ah haruur iyo saliid iyo waxyaalo noocaasa oo ay w f b gacanteeda ka bixiso labadii kun iyo sagaal iyo tobankii ee ahaa sannadkiina dhaafay bishii shanaad ayay w f b waxa ay kontaraad la gashay ganacsatada gobolka saaxil taasoo ay kontaraadkaasi ahaa inay dadka kaarka soo maraya sistamka hay-adda joga gaafo la yidhaahdo ee uga wakiilkaa w f b hawshan inaa uu u fuliyo ay kaarka inay lacagta ku shubaan kaarkaana qofka lahi intuu suulkiisa mooyaane aanu wax kale ku bixin oo aanu doonna halkan inaanu ka caddayno websaiteka la yidhaahdo somaliland today waxa lagu qoray ee beena